maamul bismillahi rahmaani rahiim annagoo kulley shaqadeenu baan ku jirno oo nabad qabno xuduud ilaa jijiga oo dhexdeen dhib jirin maanta markaan toosnay aroortunba makalaakiyaa noo qabsaday oo zuu wato wax kas wato qori wato infantry iyo uraaladii waxaas dhanna ay la qabsadeenoo dagaalkeena meel joogaba jijiga meel kastaa qabsadeen sabab ma garanaynin oo dhibaato jirin higamangistaa saraar annaga u joogno wax kolley sababkan u dhacay aan garanaynin waa nala qabsadeen hadda madaxtooyinka naftooda waa lagu weeraaray waa loo xariiriyey madaxweyne meel sugan yahay ma garanay taasaa kolley inaan kolley maxaan ku rahaa aan gudbo aan doonay shacabkayga inay ogaado bas shacabkeena inay ogaadaan saacadan kolley waxaan u sugannahay ma garanay taasaan gaajin soo jeedin waxaan ku sugannahay xaalad adag oo loo baahan yahay shicibka iyagu inuu maanta dadnimadiisa caddeeyo Ethiopia maanta waa qowmiyado inay qowmiyadi caawayna qabsato iyadoo awalba tulli soo maraysay waa ayaan daro iyo dhimasho ummadda Soomaalida ee dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia gaar ahaan Jigjiga waxaan leeyahay xoogga military-na soo galay xoog inaga saara istifaac baan u baahanahay ka kacaan idin leeyahay ka kaca bismillahir rahmanir rahiim waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga gaar ahaan xarunta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia annaga oo nabad qabna oo seexanay ayaa saaka waxaan ku waabarisanay ciidamo aad u tiro badan oo gaashaaman oo lagu soo shubay magaalada Jigjiga guud ahaan xarumaha dawladda madaxtooyada xarunta xisbiga iyo dhammaanba goobaha mataqaanaa shacabka ay ka adeegtaan intaba waxaa dhibaatooyin iyo hagadaamooyin aad u fara badan ay ku hayaan waa shacabka madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka hadda xaalad ay ku sugan yihiin ma garanayno waxa weeyaan madaxtooyadii waxaa isku weeray ciidan aad u tiro badan xaaladda in ay dileen inay mataqaanaa afduubeen iyo waxay hadda xilliga madaxweynihii ku sugan yihiin ma ogin taasina waxa ay mataqaanaa jebinaysaa nidaamkii federaalismka constitutionkii waddanka u yaallay shuruucdii dalka u taallay waxaana samaynaya waa dowladda federaalka ugu horreeya ra-iisul wasaaraha waddanku marka waxaan leenahay dadka shacabka ee Soomaalida Ethiopia waa qoomiyado waxaan nahay qoomiyada Soomaalida dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ha loo istaago midnimadeena ha loo istaago mataqaanaa isku duubnideena ha loo istaago sidii loo difaacan lahaa waddankeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna cid kastoo inagu soo xadgudbaysana maanta waxaan haysanaa chance in laynoo adoonsado maaha sidii awal laynoo adoonsanayay in laynoo dhibaateeyo sidii awal laynoo dhibaateynayay ma aha haddaan qadiyadeena iyo sharafteena maanta difaaci weynana inaan dayuusiin doofaaro aan noqonayno ayaa la kacab marka waxaan u baaqayaa dhammaan dadka Soomaalida ee dunida daafeeda joogana in arrintaa la socdaan in laga dhiidiyo in cid kasta mataqaanaa dareenka wadaniga ay muujiso isla markaasna si degdeg ah hawsha wax laga qabto wabillahi tawfiiq bismillahir rahmaanir rahiim xarunta deegaanka Soomaalida Ethiopia xarunta xisbiga saaka deegaankeena Soomaalida Ethiopia aroortii waxaan ku waabarisanay iyadoo kaare iyo beebe iyo ciidan xoog badan ku wareegsan yahay ciidanka wax loogu wareejiyay wax loo keenana ma garanayno kor baana laga qabsaday dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia dawlad deegaan buu ahaa Soomaalida Ethiopia dalka Ethiopia wuxuu ku dhisnaa federalismka dalka Ethiopia uu ku dhisnaa qoomiyad dalka Ethiopia kamid ayaanu nahay federaalkuna wuu noo dhaxeeyay marka maadaama dastuurka dalka Ethiopia ay dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay ku dhisnay dastuurka Ethiopia waa la jabiyay in la jabiyayna waanu arkaynay anagu waayeen oo dhan laakiin waxaanu isnaynay ninkoo dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia dastuurka ininku aad asaxiseen ha u horjabinina qoomiyad baan lagu soo duushay ra'iisul wasaarihii dalka abiy qoomiyad buu noqday lama lagu soo duulay meel walba ciidankii Oromo iyo ciidankii federaalka ayaa dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia maanta haysta madaxweynihiina meel ku sugan yahay war uma hayno shacabkina meel walba wuu kacay shacabku waa la leynayaa marka Soomaaliya ay dunida daafaheeda meel kasta joogtaan maanta waxay maraysaa qadiyad maanta haday inagoo Soomaali ah ay Oromo ina qabsato wax qadiyada iyo wax sharaf oo inoo haray ma jiro madaxweynaheena dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia maanta meel ku sugan yahay cid war u haysa ma jirto waxaa laga xun yahay shidaalka inoo soo baxay baa laga xun yahay waxaa laga xun yahay horumarka aynu gaadhnay baa laga xun yahay waxaa laga xun yahay dadkeena wax bartay baa laga xun yahay waxaa laga xun yahay qaabkaan isku maamulayna laga xun yahay nin kasta oo Soomaali ah oo wax qabay
waxaad qabtay dib intaad u dhigato waa inaad maanta dhiiggu ku kaco oo dowlad deegaankii soomaalida Itoobiya waa aragtay in la qabsaday milyan xarta ku haysto waa inaad milyan xar aad ku hadashaan oo in la qabsaday ay ogaataan wixii inta ka dambeeyana saacad daqiiqad wixii soo kordhayaan in la socodsiinayo aad bay u mahadsan yihiin saaxiibaday sida ay sheegeen waxa weeye saaka oo ah maalin sabti ah waxa weeye mataqaan waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ee Itoobiya waxaanu halkan ku fadhinaa mas'uuliyiintii deegaanka golihii dhexe soomaalida dhammaan goobihii muhiimka ahaa ee galamo waxa weeye mataqaan dowladda deegaanka soomaalida ee Itoobiya waxa deegaanka min mooyaane ilaa iyo dawalle xuduudda waxa weeye mataqaan ku hareeraysan sugayay buu ahaa waxa weeye mataqaanaa annagu isma aanaan lahayn cadow dalka ayaa tihiin waxa weeye erayo fara badan oo waxa weeye mataqaanaa ay kicinaya shacabkanaga oo second citizen laga dhigayo ayaa waayaha ra'iisul wasaaraha dalka afkiisa uu ka sheegayay waxaa ka mid ahaa waxa weeye hadal uu sheegayo oo uu soo geliyay eray ah Soomaaliya iyo Itoobiya which means Soomaalida iyo Itoobiya waxa weeye mataqaanaa annagu ah dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya waxa weeye mataqaanaa waxa maaragtay waxa weeye mataqaanaa kale oo waxa weeye mataqaanaa uu ka hadlay toddobaadkan gudihiisa arrimo ku saabsan natural resources-ka deegaanka shidaalka oo uu yiri 5 daqiiqo waxa weeye 5% ayay ku yeelanayaan dadka laga helay which is wrong taas ayay shacabkanaga ka kaceen taas ayaa social media ku jirtay toddobaadkan isagoo taa maxaan ku raday waxa weeye mataqaanaa sabab ka dhiganaya ayuu waxa weeye saaka waxa weeye mataqaanaa sidee 5% looga hadlayaa iyo shacabkii ku leynaya xabaday hadda ridayaan baa leeyahay inay dad dhinteen inay waxa weeye dhaawacmeen waan idin soo sheegi doonaa laakiin annagu sharcigii baan wari taaganahay higi mingistigii baan taaganahay waxa weeye hal talaabo oo sharciga jibinaysana inaanu ku dhaqaaqno waxaa naga hor istaagay madaxweynaha nagii iyo mas'uuliyiinta nadi waxa weeye marka ilaa hadda sharcigan ilaalinayna waxaanu sheegaynaa qoomiyadda waddanka qabsatay inay waxa weeye sharciga ilaaliso waxa weeye dal wakiil kama noqon karaan waxa weeye si qoomiyadeed bay noola dagaalamayaan intayna waddanka qabsanin iyaga waanu islaynay waanu isku dhacnay waxaan islahayn laakiin markay waddanka qabsadaan waxa weeye dhibaatadii jirtay way xalinayaan dagaal ciidan ayaa ku socday qoomiyadda Soomaalida 5 bilood ee ugu dambeysay kumanaan ayaa mooyaane ku dhimatay kumanaan ayaa tulli ku dhimatay kumanaan ayaa baabili ku dhimatay ilaa hadda shacabkanaga waxay nagu dhaliinayeen ciidan baa dagaalamaya maxaa u dagaalami laadihiin ciidan baa dagaalamaya maxaa u dagaalami laadihiin waxa weeye ilaa hadda madaxweynaha naga baa naga hortaagnaa haddana waxaan ka codsanaynaa waxa weeye mataqaanaa in la fasaxo waxa weeye mataqaanaa ciidanka deegaanka iyo shacabka deegaanka oo waxa weeye la iska celiyo cadowga qabiilka ee nagu soo duulay waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan u helino shacabkanaga la gumaadayay waxa weeye uma dulqaadan karna cadow shisheeyaan iska ilaalinaynay cadow qabiil baa maxaa kula nagu soo duulay dhammaan ciidanka maanta jigjiga la wareegayna waa oromo waa qoomiyad ma aha ciidankii federaalka waxa weeye ciidankii federaalka ee kumanaa arrintaa way ka soo hor istaageen saan xogta ku hayno waa ciidan qoomiyadeed weeye marka waxa weeye shacabka waxaan leenahay dee difaacda waddankiina difaacda horumarka difaacda maamulkiina taageera waxa weeye kuwa waxa weeye Soomaali isku sheega ee waxa weeye mataqaanaa dadka waxa sameynaya la soo safarayana war shay oo yuuban leenahay isku xishooda isqanjeeliya dhiig iska baara waxa weeye hawsha halka way ka weyn tahay saaka halka way ka weyn tahay maxaa kula deegaankiina difaacda heego deegaankeeda ha difaacato intaas ku soo doonay ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya meel kasta uu joogo dal iyo dibadda saaka waxaan ku soonahay xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Itoobiya waxaan ugu dhannahay dhammaan mas'uuliyiinta deegaanka oo maxaan ku ugu horeeya afayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo madaxa xarunta dhexe iyo dhammaan kabaniga waxaan halkan ka cadeynaynaa maanta saaka aroortii inuu deegaanka Soomaalida ku waabaristay ciidan mataqaanaa wata amarka ra'iisul wasaaraha kaasoo maxaan ku uu saldhigiisu yahay inuu qabsado deegaanka Soomaalida ee Itoobiya sida awalba ay ku taamayeen himiladoodu ahayd in mataqaanaa kaliya waddanka Itoobiya uu noqdo Oromo dhawaantu maxaa waxaan xasuusanaa dagaal adag oo mataqaanaa labada shacab dhexdooda ka dhacay oo ay xaggooda iyagu ciidanka iyo Oromadu waday
in mataqaana ay dhibaatadii ka dhex dhacday inay revenge wadaan waxaan wadnaa madaxweynaha cabdi maxamed cumar sababta lagu haysto ee loo raadinayo inay tahay dhulkiisa uu difaacay shacabkiisa uu difaacay ee uu horumariyey iyo dastuurka dalka uu ilaaliyey inay tahay waan ognahay waxaan u sheegaynaa cid walba ay khusayso inaanaan ahayn dad la muquunin karo nalama muquunin karo keliya dastuur baa lagu wada joogi karaa maxaan ku rahay hal mar hal daqiiqo inta aanu nool nahay dadkooda dalkooda iyo maxaan ku rahay diintooda waxaana lagu qasbayaa inaan oromowno waxaana lagu qasbayaa abaagadeegu inuu noo taliyo waxaana lagu qasbayaa in mataqaanaa resourciganaga iyo deegaankanaga iyo dhulkanaga wada qaato taana dhimashaan ka xignaa maantaan ka xignaa barri baan ka xignaa cidda aaminsan inayna maquunin karto maxaan ku dhahay abi waxaan leehay abiow adig iyo lama iyo maxaan ku dhahay qeero iyo orag qeero inay yihiin inay orag yihiin oragtii xuduudda ka soo gashay inay yihiin inay jawharka amar qaadanayaan baan ognahay shacabka iyo dhalinyarta waxaan u sheegaynaa iska celiya meeshaad ku oragtaanba dhagax tuura xabadkii haysa xabad iska celiya lada leenahay madaxweynihii meelu ku sugan yahay ma ogin xaruntii maxaan ku dhahay madaxtooyada waa la qabsaday dowlad deegaanka waa la qabsaday laakiin taasi ooma suurtoobayso meeshu jooga waa soo qabanaynaa cidda haysatana maxaan ku dhahay xabad baan madaxa kala dhacaynaa wey بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku suganahay xarunta xisbiga dimuqraadiga Soomaaliya Itoobiya waxa weeyaan waxaan ku suganahay ku fadhinaa muxuu ahaayay hogaaminta deegaanka intii badnayd waxa weeyaan saaka markuu waagu bariyay 12 subaxnimo waxay shacabka anagu iyo ardaydii iyo shaqooyinka caadiga wax oo labato lagu waabaristay ciidamo federaala oo waliba aan xaqiijinay inay Oromo kaliya yihiin oo ciidamada nadiifta ah ee Itoobiya aysan ahayn ayagoo oo dadka ka duuliyaan ay tahay nidaamka anaga inay burburiyaan in ay Soomaalida Oromo ay u bedelaan haddii ay Oromo u bedelaanna ay macnaha doonayaan inay khayraadka anaga iyo dalka anaga iyo dahabka anaga iyo shiraalka anaga inay qaataan taamaka waxaan leenahay cid walbana u sheegaynaa ma suurtagelayso mana yeelayno dhibaatooyinka ugu waaweyn saakan waxaa ka mid ah in dhammaan xarumihii dowladda iyo muxuu ahaay hoolashii iyo madaxtooyadii zoo iyo ciidan lagu wareejiyey isla markaana ilaa hadda alaankan madaxtooyadii iyo madaxweynihii meel ay ku sugan yihiin aan la garanaynin waa arrin la yaab leh federaalkana waana uu noo dhexeeyey dastuurkana waana misanay laakiin waxay rabaan dastuurka inaan jabino inaan ka dhaqaajino oon anaga go-aanka anaga qaadano ayay doonayaan waxaana reebayna nagu qasbayaan cid walbana waxaan u sheegaynaa bulshadeenada iyo shacabkaanaga hadday dal tahay hadday dibad tahay inay iska celiyaan mana yeelayno oromana ma noqonayno nidaamkana ma qaadanayno ciddii wax ka basan nidaamka la timaadana madaxa ka jarayna walayaal aad u mahadsantihiin bismillah waxaan ku suganahay xarunta xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya say hore saaxiibada ugu shanqariyeen waxaa ka dhacday saaki lagu waabiristay ciidan dabaabado wata qoryo wata sugug wata oo ka soo galay meel ay ka socdaan meel ay socdaan la garanayno laakiin isaan leenahay waxa soo diray waxa way abi amarka soo bixiyay laba magarsa amarka soo bixiyay joohar amarka soo bixiyay onaga oo wadanka qabsatay saaki taxadarkan jijin waxa wadanka qabsaday onaga haysta gacanta ku haysta waxaan leenahay shacabka xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay hal iska celiyo oranka hal iska celiyo oramaha hal iska celiyo ciidanku waa oramaha wadata oramaha mas'uul wadanka qabata waxaana wada qasba oromanimaan wada qasba afka oramo ku hadla way oramaha intalisa abaagadaha intaliyo lama hayn maamulo yaa lagu nugula qasbaya ma yeelayno ilaa qaf nafta ay laga baxayso kan ugu dambeeya nafta ka baxayo ma yeelayno waa tuug dhalay hal iska celiyo oo meel walba laga howlgala oo hal dhagax tuuro oo naftiina u huro oo wadankiina wadannimada عدة دقائق ويدا وديوسوا وصوماليا وساك ديجيدا دقائق ويدا واسكعلي ويدا ومال اسكسار ويدا وديوس هل اسكعلي ولا مرة هل اسكعلي وحوي اسكتوبنا وحوي والبا يكوي ماضيان فرانا هني من نمدنا وحوي من نمد صوماليا لقى شقية ودن نمدها لقى شقية ديجينا وحوي هالوهر نفي مال هالوهر هل اسكعلي ولا مرة ما الله ما يسكوارك كان هل اسكعلي ما ساعات هل اسكسار waxaan leenahay wax wadanka wan weeraraya waa onaga weeraraysa onagana qabsatay oromana qabsatay abaagadaana qabsaday ma yeelayno nafta wax way nagu reynaa aad aad u maasanteed dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya saakarooti waxaan ku waabarisanay in afgamin lagu qabsado kilkanay si cad baa afgamin lagu qabsaday constitutionka wax ka baxsan ma lagu sameeyay sabab male
xukuumadana iyo xisbigan iyo noogeen baa afgamin lagu qabsaday madaxweynaha xeradiisii baa la weeraray ilaa haddana wuxuu ku suganaa warkay Ethiopia federalism baa ahayd laakiin si cad baa naga loo qabsaday si cad sharciga lagu tuntay abiy baa ku tuntay lama ku tuntay si cad baa loo qabsaday oo ka madax banaan constitution Ethiopia lagu hagayo ka madax banaan waxaa la qabsaday waxaana soo weeraray oo cad dagaalkiina dhex maray Oromia ee dadka naga lagu leenahay ilaa hadda maanta khayraadkan lahayn la rabay in la qaato shacabkanaga oo maalin kasta la leeyahay waxaana loogu daray maanta in dhammaan awoodii xukuumadda la qabsado waa wax cad weeyaan maanta jijigan dhammaan meel kasta taagtay oral baa taagan meel kasta taagan oo naag baa wadata xaruntii madaxtooyada la weeraray wuxuu madaxweynaha ku sugay warkamayno shacabka deegaanka waxaa leeyahay waxaa weeyaan in badan baan aamusnayn oonu islaahayn dowladdan hadday mar timid isbeddelkan la jaan qaada waxyaabaha mataqaanaa khilaafkeeda dhex maray idinkii Oromia hala haliyo laakiin in madaxweynaha la diilo loo hanjabo waa lagu dili la dhaho mar kasta isla markaana maanta la soo weeraro iyay noqotay waxaan leeyahay iska halgama la dagaalama marna hoos fadhiisan mayno Oromo walaalana hoos fadhiisanin shacabkana waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan ba dhiidiya ka halgama oo mataqaanaa iska saara mana ogolanayno in la baabiyo constitution-kan sharci baan leenahay xaq baan leenahay deegaan baan nahay dowlad baan nahay baarlamaan baan nahay xukuumad jirtaan nahay sharcin annaga na fargelin karana ma jiro constitution na fargelin mataqaanaa wax awood lagu fargelin karana ma jirto madaxweynaha annaga laakiin maanta iyo xukuumaddanadiiba in afgembi cad lagu sameeyo waa cad sidaas darteed shacabkeena waxaan leeyahay mar kasta in ay dagaal ay la galaan oo ay iska celiyaan cid kasta oo duulimaad ku aasaasamkooda cid kasta qeero arisabna Minnesota ku joogo ku hadlay walaalkay arisabna dhexda ku hadlay walaalkay mar kastana wuxuu ku hameeyay inuu deegaanka Soomaalida oo nabad maanta ahaana deegaanka ugu nabadda deegaanada Ethiopia oo ayna wax dhibi ka jirin caasimadeeda iyo deegaanadeeda oo nabada horumarkii oo saxawda u socda nabadii oo saxawda u socota shaqaalihi xafiisyada dowladda saxawda u socda maanta in lagu waabaristo xarag kasta oo ciidan xafiis kasta in loo dhigo gaari xerada mataqaanaa waxdeeda loo dhigo anaga mas'uuliyiinta dalabtiga hadda ma mataqaanaa aanu meel isku soo hornay xaaladana saas darteed shacabkana waxaan leeyahay in badan baan aamusnado lahayd maxay u aamusayiin oo madaliliseen oo lahayd nimankan dagaalkan lagu hayay cad ee dadkan la leenayo maxay u aamusayiin laakiin annaga maanta lagu daray oo la soo weeraray oo aan lagu haystaa maxad wax ay mataqaanaa marka taas in shacabkana uu ka halgamo yaa soo jeedala maasantii بسم الله الرحمن الرحيم ساكن markuu waagu barisay Oromo iyo onod oo soo taatiga soo galay abiyana soo diray constitution-ka iyo sharciga iyo dastuurka leeyahay ee dalku aan ugu burburiyay si la hadlayna waan iska celinayna kana gaban mayno qof yar iyo qof weyn iyo dumar rag iyo haweenba dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliya Itoobiya rag mucaarad iyo maxaasibba saaka waa inaynu Oromo iska celinaa aan ka saarno qoomiyad lamidana nahay dalku waa dalkeeni waa deegaankeeni ilaa awaash baynu nahay انت درتك سيادة رادل ورمى الصومال والد سيقناه ما انت مع الارسال بده وانا قرصنا وانا قرصنا كرنا ورالله اياك كان يسوينا وانكسرنا دليل انا حتى ضيع كسرته ضيع حال انت كسرنا وانا كنت فعلنا ورمى ما دونينو نما قرصنا كرتو لغدنا نما خصب كرتو شاركنا ما قالن كرتو خيراتنا ما قالن كرتو انا قالنو انا قال وجهنا انا قال ودواننا سيادة دمان شعب حافظات جو يكون دموع جو يكون طول جو دمان تنبا يا دمان عالم قدام الدنيا وعن كل سنة إن ستة أصدقاء دمان إلا إذا ما الصومالي إثيوبيا أنا أول الصومالي وانا عندي هذه الصومالي الرعية أو ولا لنا ما نديدني أيها من الدفاع الشرعي ما أنت من الدفاعية إذا كان الفيلم إلا مويا يا إلا محمد وجه أنت ولا حيسة يا إلا يو باقي قلادي إلا هنا أو شيء إن أرام الصوارتي أبي وأرامو لم وأرامو إيمان كذا أرامو هايستا وكذا قاعدة تتريق أول توجي يوم حكوا قومي ذيك لسه أرامو هو عالم في فدرة